madaxweynayaashii ka horreeyey madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta waxay gaareen magaalada beledweyn ee gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya, waxaana madaxda halkaas gaaray qeyb ka ah xasan sheekh maxamuud oo xilka ku wareejiyey madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo, iyo sidoo kale sheekh shariif sheekh axmed oo isna xilka kusoo wareejiyey xasan sheekh maxamuud. Sidoo kale wafdigooda waxaa qeyb ka ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya. Intaysan ka duulin magaalada muqdisho, waxaa la sheegay in garoonka beledweyn roobab ay ka da-een, taasna sababta ay u ahayd in lagu xanibo garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho, waxaana hore ay u sheegeen in amarkan uu ka soo baxay xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya. Diyaaradda waxa ay qaaday xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale sheekh shariif sheekh axmed wafdi ay hogaaminayaan, waxaana ay gaareen magaalada beledweyn ee gobolka hiiraan. Inta aysan gaarin magaaladaas, waxaa la sheegay in diyaaradda ay kasoo laabatay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee beledweyn, iyadoo kusoo wajahan Muqdishona ay dib ugu laabteen kadib markii duuliyaha lagu wargeliyey in uu ka digi karo garoonka diyaaradaha magaalada beledweyn ee gobolka hiiraan. Xukuumadda Soomaaliya ayay ku eedeeyeen in ay ka been sheegtay garoonka diyaaradaha magaalada beledweyn, oo xukuumaddu ay sheegtay in roobabi ay ka da-een, isla markaana ay diyaaraddu aysan ka digi karin. Xasan sheekh maxamuud, madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladda federaalka ahayd ee Soomaaliya, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey saacadda ay maanta tageen aadan cadde iyo xanibaadda xukuumaddu ay ku samaysay. Dadka iyo duruufahooda gaarka ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada meesha ka dhacday inta ay la eg tahay si aan usoo yaa saaka inaan aluurnimadii hore dheermanno galabtana gelinka dambe inta ugu dambeysa shirta galka animaaday ahayd nasiibda toddobadii subaxnimo ayaan garoonka tagnay 11:00. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka mas-uuliyadda ugu sarreyso gaalka dalka mas-uuliyadda dalka lama wadaago madaxweynaha jamhuuriyadda dalka mas-uul ka ah xukuumaddana ra-iisul wasaaraha mas-uul ka ah labadood inay shaqo ka dhibtaan hebel diyaarad ha raaco hebel raacin hebel diyaaradiisa dib loo dhigo iyo hebel intaa laga daro dalkaani wuxuu leeyahay civil aviation authority mas-uulkaasi ninka madaxda ka ahay saaka inta u yeernaan daanay civil aviationka ayagaa garoonada iyo hawada iyo meesha la dabnaa joog amarkaad inay diyaarad ku joogtaa may baan amarkii ku joogto wixii ka soo haray marka wixii ku joogtaa. Xasan sheekh maxamuud ayuu ka ahaa. Sidoo kale sheekh shariif sheekh axmed ayaa isna waxa uu faahfaahin ka bixiyey xanimaada maanta lagu sameeyey iyo sida maanta ay u gaareen magaalada beledweyn iyo waxa wadada ay kala kulmeen. Dowladdu mar walba tilaab kastay qaaddo waxaa imaanaya wax looga aamin doona. Aniga laftigaan hadduu waaweyn aan ahaa ana hadda maanta waxaan soo xaqiijinay garoonka wax laga sheegay inay been ahay. Dadka reer beledweyn waxay ogyihiin garoonkoodana biyo fadhin. Adinkii hadda warbixin qaadanaysa dowladdu inaysan awood u lahayn, anaga mucaarad waana, laakiin mucaarad wax dhisaya maxaa wax ku dhisaynaa? Sharci. Maa nagu aragtay aniga xasan shaqo madana may weligeen miya aynan kala hadalna dowladda hadda dumiyo may annaga waxaa lenaa sharciga hala ilaali. Dowladnimada waa sharciga, sharciga hala ilaali. Waxa ugu horreeyana xurriyatu lmuwaatin. Madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed oo soo noqday madaxweynaha soomaaliya ayuu ka ahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle maxamed cabdiwaarana waxa uu sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan diyaaraddii maanta tagtay magaalada beledweyn, isla markaana madaxdii hore ee dalka geysay magaaladaas. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Muqdisho ayuu shir jaraa'id ku qabtay, waxaana uu sheegay inuu wacay xasan sheekh maxamuud, isla markaana uu sheegay in diyaarad aysan ka dhigi karin magaalada beledweyn, waxaana uu sheegay in diyaaraddaas ay ku adkaysatay in ay tagto magaalada beledweyn ee gobolka hiiraan sharciga ay la tiigsan doonaan. Gaara aan uga xumahay baaritaan aan ku samayn doonaa shirkadda diyaaradda iska leh oo runtii si unprofessional u dhaqantay oo wafdiga iyo madaxweynayaasha mar walba lahaa annagaa riskiga qaadanayno, annagaa riskiga qaadanayno, waa ku degi karnaa. Go'aanka diyaaraddu inay dhulka ku degi karto inaysan ku degi karin, go'aankaas bailootku iskama leh, rakaabkuna iskama leh, waxaa iska leh hay-adaha u xilsaaran iyo dadka dhulka jooga oo ka warrami kara xaaladda dhulka ku sugan yahay. Shirkadaasu waxay ku xadgudubtay ethicska iyo professionalismka duulimaadyada waqtigeedaanan aan kala xaali doonaa. Hadda iyo dan diyaaraddii walwal badanayna gelisay
inay baxday inay joogto inay soo noqotay inaysan mataqaana soo noqon waa ku wareernay xataa civil aviationku waxay noo sheegeen diyaaraddii inay beledweyne ku degtay in kale inaysan kala ogeyn oo raadiyaasha isan ka jawaabin maxamed cabdi waare madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabelle ayuu ka ahaa wafdii hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya xasan cali kayrena galabtu waxay u ambabaxeen magaalada baris ee xarunta waddanka faransa sida warkan ku faahfaahinayo cabdiwaxiid cabdulaahi daahir ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta ka dhoofeen magaalada muqdisho iyagoo ku sii jeeda dalka faransiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre safarka uu ugu dhoofay dalka faransiiska ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan golihiisa wasiirada isla markaana waxaa garoonka diyaaradaha aadan cadda ee magaalada muqdisho ku sii sagootiyey madax ka tirsan dowladda ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa faransiiska uga qayb gelaya madasha nabadda baris oo looga hadlayo nabadda iyo amniga arrimaha horumarinta deegaanka tiknolojiyadda cusub dhaqaalaha loo dhan yahay dhaqanka iyo waxbarashada sidoo kale inta uu ku sugan yahay xasan cali khayre magaalada baris ee caasimadda dalka faransiiska waxaa lagu wadaa inuu kulamo kala duwan halkaas kula qaato madaxda ka qaybgalaysa madasha nabadda baris cabdiwaxiid cabdulaahi daahir warbaahinta dalsan muqdisho cabdiwaxiid waa u mahadsan yahay markan xukuumadda soomaaliyana waxay faahfaahin ka bixisay heerka uu marayo deen cafinta soomaaliya iyadoona sidoo kale dhaqaalaha dalkan halka uu marayo faahfaahin uu ka bixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beele shir jaraa'iid ayuu maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada muqdisho waxa uu faahfaahin ka bixiyey wadamada deemaha ku leh soomaaliya iyo sidoo kale shirarka ugu dambeeyey ee la filayo in deemaha looga cafiyo soomaaliya ilaa iyo december iyo january weli annaga shaqaa noo taalla shaqooyin badan baa noo yaala laba imtixaan oo aada u waaweyn baa noo yaala aawe labada way kala saarnaayeen maanta labadii waa la isku daray yaa bilowga january ayay labaduba dhacayaan markii hore waxay ahayd midna inuu december awalkeeda dhaco midna february awalkeeda dhaco waxaa la yidhi february awalkeeda waxay ku dhowdahay fadhigii qaraar qaadashadii ku dhowdahay go-aan qaadashada horaha loo soo dhigaa la yidhi kana dib ha loo dhigo ha laysku ruuxo mar keliya ha la wada qabto baa la yidhi arrin aada iyo aada iyo aada positive u ah ayay taasi tahay imtixaanada la qaadaya waa laba weeye midna waa imtixaan midna waxa weeye geedi socodka waxaa ka dambeeya february wixii ka dambeeya ayaa midna la falanqaynaya dor cabdiraxmaan ducaale beyle wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya ayuu ka ahaa guddiga doorashooyinka somalilandna waxaa maanta hortagay guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyadoona lasoo sheegayo in maanta ay maqnayd xubintii xisbiga wadani ee somalilan abuukar dayax ayaa markan faahfaahinaya xildhibaan balaag oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ee somalilan warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka iyo iyaguo ay isla meel dhigeen arrimo xasaasiyah oo ku salaysan sidii doorashada iyo arrimaheeda si aada mas-uuliyad laysaga saari lahaa iyo sidii ay u ixtiraami lahaayeen dhammaan xisaabta siyaasadeed ee ka shaqeeya deegaanada somalilan guddiga arrimaha gudaha nabadgelyada iyo ee golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan wuxuu maanta u yeedhay oo hortiina ka muuqda xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka qaranka ee uu madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiya soomaaliland u soo gudbiyey xubnahaasoo ka kala yimid goobihii iyo meelihii uu dastuurka ama xeerarku sheegayeen inay ka kala yimaadaan lix xubnood baa hadda nala jooga hal xubnood baa maqan guddidu wuxuu isagoo cuskanaya qodobka 13aad ee xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada iyo komishinka qaranka wuxuu gudageli doonaa howlaha la xidhiidha shuruudaha inay buuxiyaan guddidaasi qof kastoo ka midii shuruudihii xeerku sheegayay inay buuxiyeen iyo inaanay buuxinin guddidu markay dhammaystirto waxay u gudbin doontaa golaha hawshaas baanay guddidu hadda gudagelaysaa waanad mahadsantiin maqnaashuhu dhibaato ma laho qof baa individual baa qofka loo ixtiraamaa qof kastoo ka mid ah gaarkii baa loogu yeedhay wax loo weydiinayaa inuu shuruudihii buuxiyey inaanu buuxinin
dadka habeen aad dhageysanaysaan idaacadda dalsan ee muqdishon oo dhadin kaga imaanaya ee waan soo xiri doonaa iyo markan. Hogaamiyaha Iran ayaa sheegay in saliid cusub ay ka heleen dhul baaxad weyn oo ku yaalla koonfur galbeed ee waddankaasi Iran. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in dhulkan shidaalka laga helay ay ku jiraan 3 bilyan oo fuusto saliid ceyriin ah, waxaana uu sheegay in ay kori u qaadi doonaan kaydka shidaalka ee waddanka Iran. Waxaanu sheegayaa aqalka cad